waxaa la soo gunaanaday koobka lixda maamul-magaalada deegaanka Soomaalida, kaasi oo ka socday maalmihii u dambeeyay garoonka kubadda cagta ee caasimadda Jigjiga, waxaana ahaatay koobka tartanka koowaad ee lixda maamul-magaalo markii ugu horreysay caasimadda labaad ee deegaanka Soomaalida, magaalada Goday. Kadib markii ay 6-3 kaga badisay maamulka magaalada Qabri Bayax, sida ayayna ku noqdeen guuleystayaasha tartankani, waxaa goobta bilada kala duwan lagu guddoonsiiyey xiddigihii soo bandhigay akhlaaq wanaaga, sumcad wanaaga, iyo xiddigii ugu goolasha badnaa. Intaasi ka bacdi waxaa koobka guddoonsiiyey maamulka magaalada Goday madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, halkaasi ayuuna hadallo dardaaran ah ka soo jeediyey. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo gunaanadka ciyaarihii maamulada magaalooyinka ee maalmahan socday, oo weliba ay maanta ku guuleysatay kooxda ka socotay maamulka magaalada Goday oo caasimadii labaad. Hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leenahay. Sidaad la socotaan, sannadkii hore ciyaarihii gobollada iyo maamul magaalooyinka ee isku jiray waxaa ku guuleystay maamulka magaalada Jigjiga caasimadda koowaad. Sannadkan waxaa ku guuleystay caasimadda labaad oo Goday ah. Magaalada rabta in loo aqoonsado caasimadda saddexaad waa inay ku guuleysataa sannadka dambe. Taasaan isku ognahay. Waxaan aad ugu bogaadinayaa taageerayaasha iyo dhallinyarada ciyaartooyga asluubtii iyo akhlaaqdii ay muujinayeen inta ciyaarahan socdaan. Isboortigu waa qayb ka mid a waxyaalaha bulshada ay ku horumarto dhanka caafimaadka, dhanka dhaqaalaha, dhanka isdhexgalka bulshada. Waxaan markaa idin rajaynayaa dhammaantiin in kani uu inoo noqdo bilow ee uu dhammaad una noqon. Geesta kale, wasiirka ciyaaraha iyo dhallinyarada deegaanka Maxamed Mahdi iyo sidoo kale guddoomiyaha xidhiirka kubadda cagta Cabdifataax Mataan ayaa ka warbixiyey tartanka. Marka tartankan wuxuu ahaa kolley tartankii noociisa ah ee markii horeysa lagu qabtay deegaanka Soomaalida. Waxaan ka rajaynayaa haddii la yidhaahdo inuu gogol xaar u noqdo tartanamada dambe ee horyaalka heerka koowaad iyo horyaalka heerka labaad, kaasoo aan ku qaban doono haddii la yidhaahdo deegaanka Soomaalida caasimadiisa magaalada Jigjiga. Waxaan rajaynayaa kolley tartankan, inkastoo ahaa tartankii ugu horreeyay lagu qabtay deegaanka Soomaalida noociisa ah, in dadku ay ciyaartooyadu soo bandhigeen akhlaaq iyo anshax wanaagsan. Aanan rajayn doonaa haddii la yidhahdo inuu midka wanaagsan xagga akhlaaqda iyo xagga anshaxaba uu noqon doono. Saraakiisha ciidanka xoogga gaarka iyo dhammaan saraakiisha booliska iyo askarta ciidanka xoogga gaarka, askarta booliska ee run ahaantii har iyo habeen noo taagnaa inay amniga sugaan, waxaan leenahay waajibkiina waad gudateen insha allah. Aadna waxaan ugu faraxsannahay maanta inuu noo soo gabagabo tartanka maamul magaalooyinka oo ay ku guuleysatay sannadkan maamulka magaalada Goday. Waxaan run ahaantii aaminsannahay in xidhiidhadii hore aan kaga duwannahay dhanka cadcadaanta iyo sinaanta, macnaha waxa weeye ka qayb qaadashada kooxaha galgadisan sannadkan. Waxaad arkayseen waxa technical committee ahaa, waxaan kasoo xulay dhammaan fookaalada waxa weeye gobollada, afar gobol bay ahaayeen. Waxaan aaminsannahay inaan horumar sameyno insha allah, waan sii xoojin doonaa. Waxaan ahay Mustafa Deeq, wararka Land Hub-ka Soomaaliga CBA, magaalada Jigjiga.